ay kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Xogside oo ay marti ugu tahay Sucaad Carmiye Odowa oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta aanu wax ka weydiin doono arrinta ictiraaf raadinta iyo doodii ee baarlamaanka Ingiriisku ka yeesheen qadiyadda Soomaaliland. Sucaad ku soo dhow barnaamijka Xogside ee telefishinka CBA. Waan dhowahay, aad baa mahadsantihiin inaad maanta ay timaadeen oo aynu lahaana su-aalahan aan ka jawaabi doono. Programmadiinana aad baan uga helaayo, waa very nice. Aad baad u mahadsan tahay Sucaad Carmiye. Ugu horreyn, baarlamaanka Ingiriisku waxa uu dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay arrinta ictiraaf raadinta Soomaaliland. Arrintaas sidee baad u aragtaa shaqsiyan? Horta waa wax wanaagsan oo soo dhaweynayno in mar labaad ay dowladda UK ama dee baarlamaankii xusuustay Soomaaliland inay u baahan tahay ictiraaf. Laakiin waxa weeyaan sida kale marka loo dhigana waxay na tusaysaa inaynu aad u seexanay oo muddo 16 sannadood aynu hurudnay. Waayo markii ugu dambeysay baarlamaan saa looga hadlo waxay ahayd 2004 haddaan saxsanahay, wax laga yaabo inaan deydka yara qalto, laakiin waqti hore ayay ahayd. Ingiriiska, dowladda Ingiriiska wax badan bay naga caawisaa, laakiin xooggeedii iyo awooddeedii iyo dadaalkeedii intii badnayd wixii marka laga bilaabo 2012-kii waxa ay daba dhigtay dowladda Soomaaliya. Waxaa la odhan karaa markaas inaga laftigeena dadaalkeenni baa gaabiyey, meelaha aynu ictiraafka ka raadinaba ayaynu ka gaabinay. Waxaa jiray dhowr iyo labaatan MP oo u dadaali jiray oo u campaign garan jiray ictiraafka Soomaaliland oo Ingiriiska ahaa oo labada xisbiba ka tirsanaa ayaa jiray. 2012 wixii ka dambeeyey way kala daadatay arrinkaasi. Dadaalkii dadkii shaqsiyaadka ahaa ee naftood hurayaasha ahaa ee Ingiriiska joogay u dadaali jiray, meel walba waraaqaha u diri jiray, wax qori jiray, petitions ka samayn jiray, MP-yadooda ama parliamentarian-kooda la hadli jiray, maalin walba xasuusin jiray, way yaraadeen. 18 May-gii maalin walba la samayn jiray mudaharaadii laga samayn jiray, kuwaasoo xasuusin ahaa dowladda Ingiriiska in la xasuusiyo Soomaaliland inay ictiraaf u baahan tahay. Waxaa ugu dambeysay 2012-kiimka waa muddo 10 sano laga joogo meel laga mudaharaaday loo mudaharaadayo ictiraafka Soomaaliland ma jirto. Sawirada aan aragnay muxuu aha quruxda badan ee calamada meel walba lala taagan yahay 10 sano horteed bay ahaayeen. Kala furfurnaan bulshada reer Soomaaliland ee UK degan oo ay qayb weyn ka qaateen dadka mas-uuliyiintii ayaa ugu wacan in dadaalkii uu yaraado ictiraaf raadintii. Waa markii ugu horreysay ictiraaf la raadinayo maqlo inta Soomaaliland degana. Waxaa la odhan karaa sootii sanadkii hore uu madaxweynuhu tagay waddankii Afrikaanka ahaaye maxay ahayd Guinea-Conakry uu tagay. Waa la tegi karaa meel, laakiin waa maxay natiijada kasoo baxday baa muhiim ah. Maalin walba shir baa la tagaa, maalin walba waddan baa la tagaa, laakiin yaa lala kulmaa, yaa la arkaa dadaalkeenu xaguu taagan yahay. Anigu waxaan u haystaa ictiraafka Soomaaliland in aad looga gaabiyey. Laakiin Sucaad, waxaad carabka ku dhufatay in siyaasiyiintu ay kala qaybiyeen bulshada qurbajoogta reer Soomaaliland, inta badan u helanaa arrinta qadiyadda Soomaaliland. Kulmiye markuu uu xukunka qabtay waxa uu yani dowladihii horena way empower garan jireen dadkii muxuu ahaayey u shaqeynayey dadaalka ictiraafka, oo iyagoo xisbigu doonaba ha ahaadee dadaalka ugu jira waa lasoo dhaweynayey, way taageeri jireen dowladii daahiryaalo kale aada bay u taageeri jirtay ururadii sameysmay ee u dadaali jiray ictiraaf raadinta. Laakiin kulmiye markuu yimid wuxuu arkay tareed, markaa waxaa lala wixii dad ka shaqeynaya waxaasoo dhan wuxuu ku sameeyey disempowerment ama dee taageeradii badneeda la siinayay, iyadoo dhaqaale la siinayna waxay iska ahayd un ictiraaf ama aqoonsi qofkii loo aqoonsado shaqadu qabtay oo kale. Waxay yidhaahdeen dowladda ayaa loo dirsaday inay ictiraafka u dadaasho, markaa wixiiba waxay ku ururiyeen wax reer dad reer kulmiya ah
يوح دولد وش قيا مك أمضيه كلا إيه أما عن تحس بكشرين أما عن دولد كم دهين إن وح على قد جينا عن إن الله بهنين وكلا وح كم ده برجي تو تاسن تو ألف كي شركة كسوق بكليين لو سمية دولد الصومالية قرب شوكتي أو رب ضنا هيد وح السميين إن حقورين فكر كي كقابان ذلك قرب شوقي إيمان شها الدولة دو إيمان يسي كسقق يبقي شركة سومالية الدولة اللوغو سميني إن حق في عم بأروريين ذلك إنا نهرالي كاهم بأروريين بكوس إيقا مو حق غال آذا أها وحي ذلك اللوغو شاكيني إن إنو نوغو كبدلن موقف كيني إن صوهر فرسانو سومالية إن وحي حق بيك وضن بيكا هيين way dadka waxa la lahaa 4tan dalba imanaya Soomaaliland ixtiraafkeedu ajendahu ku jira waxa sanama jirin markii loo kuur galay dawladdi waxa lagu la taliyay in aanay shirka ka soo qayb galin laakiin nasiib darro dawladdi dadkii dib ugu may soo noqon qancin ugu may soo noqon in sida la ajligeed waxa dhacday dadkii niyad jab inuu ku dhaco wixii qoraaladii wixii qoreen cidba uga may soo jawaabin waxa loo qaatay inta dadka yara in xamaasadeysan oo waxan ka soo horjeeda wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ka soo horjeedun baa loo qaatay marka halkaas ka bilaabantay furfurida iyo maartay dib u dhaca dadkii ku yimid u dadaal jiray u dagaalamay jiray ixtiraafka Soomaaliland inta badan mudanayaashi baarlamaanka ee ka doodayay arinta ixtiraaf raadinta Soomaaliland waxa ay ku amaaneen arinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka arintaasi qayb ma ka qaadan kartaa arinta ixtiraafka san bi ka qaadanaysaa horta de wax kasta perfect maaha wax walba ma qaladaad iyo saxba way leeyihiin laakiin marka guud ahaan la eego Soomaaliland waa meesha kaliya ee maartay dimuqraadiyad la oran karo ka jiraan dadku kiyu galaan wax doortaan wax diidan wax ogolaadaan marka de marka loo eego jaar koodan siduu isaguba ka dhawaajiyay waa meesha kaliya dimuqraadiyad la taaban karo ay ka jirto qayb weyn oo ka ciyaar karta inuu ixtiraaf helno laakiin sidee baynu isticmaalna sidee loo iibgeeyaa ayaa qaldan waxaad muddo dadka wax marmar waxaan ku tilmaamaa in ilmaad malcaamad ku dartay 3 sano horteed ama 10 sano horteed oo macallinkii ku tiri quraanka bar oo dadna macallinkii alxamdu uga bilaabay oo macallinkii markuu alxamdulillaah dhaafin waayay mid kale yimid haddana alxamdulillaah halkay bisminkii ka bilaabay alxamdi bilaabay haddana mid kale yimid oo haddana sidii saas uu eeg tahay in ixtiraaf raadinta iyo policy-ga muxuu arrimaha dibadda ee Soomaaliland wasiir shan wasiir baa intaynu ognahay labadii xukuumadood ee kulmiye noqday muxuu ahaa wasiirra arrimaha dibadeed mid walba markuu dadka la hadlay waxaad moodaa imikaba in page-kii cusbaa la furayo oo kii hore waxba ka tegin waa taa waa la odhan karaa marka ay tahay xisbi kale oo xukunka hayay waxaad odhan kartaa haayo waxba may qabano halkan ka sii bilaabaya laakiin markaad xukunka xisbi xaakimku uu hayay muddo 10 sanadood ka badan oo sanad walba shan minister oo foreign minister uu soo maray mid quratan aynan garanaynin halka uu gaarsiiyay ixtiraaf raadintii oo mid walba uu ku leeyahay halkii baan ka soo bilaabayaa waayo maanta dhawaytoole waynu maqlaysan wasiirka arrimaha dibadda ee markuu khudbadeynayay baarlamaanka waad maqlaysan wuxuu ka hadlayaa in la iibgeeyo Soomaaliland wuxuu ka hadlayaa in la empower gareeyo qolooyinkii maxaa la yiraahdaayay qurbajoogta la empower gareeyo mid kastoo yimaada halkaasun buu ka bilaabaa marka miyaanay ahayn in la xisaabtamo oo la yiraahdo waa yahay kuwii hore maxay soo qabteen xaggee wax soo gaarsiiyeen haddii aanay waxyaabihii aynu qabanay aanayna siinin rasalkiin rabnay oo ahaa aqoonsi xaggee wax ka qaldan yihiin sideen wax u hagaajinaa Soomaaliland la siraa bari dhexdaasa exercise baan ka qayb galay dad la isugu keenay la yidhi maxaa ka qaldan Soomaaliland policy-geeda xagga arrimaha dibadda wixii la qoray dadkiisu yimid wixii qoreen 3 ishaan meel ku jirnay wixii la qoray oo saacad loo dhibay waxa lagu sameeyay akademiyada organize gareysay waxba laga falanqeeyay sababaha ixtiraafkii loo waayay baa laga hadlay
waxyaabaha u baahan tahay in laga shaqeeyo laga hadlay wixii waa la qoray mi alaali meel la geeyey la garan maayo muxuu dowladdu ba isbedeshay muxuu hadii kulmiyaas ay ahayd markaas way isbedeshay dowlad kala timid halkii halkee la geeyey sacad ilaa halkee buu soo gaarsiiyey maxamed biixi yuunus intee leeg buu waday maxamed cabdilaahi cumar intuu soo gaarsiiyey wixii waa in maaratay lesson learn baa la yidhaha wixii waa in wax laga bartaa laakiin haddii wixiinuba noqdo uun wax iska uun iska socotaa oo maalin walba laga bilaabayo sidaa alifka ilmaha alifkuun loo soo bilaabayo maalin walba ay noqoto dee meel ma gaarino anigu waxaan qabaa ictiraafka somaliland inaan wax badan la gelin effort badan la gelin dhinaca waxay ahayd dhowr wadooyin in la maro laakiin waddo keliya ayaa xukuumadihii kulmiyey ay ka shaqeeyeen oo ah in ictiraaf lagu helo development like in DP world oo kale waddanka timi markaas sidaa awgeed aynu heli karno ictiraaf ku heli karno albaabba furmi karaan coca-cola company baanu furnayo dadna kaasaa muxuu ahaa keeni karaa dhaqaale iyo muxuu ahaa keeni karaa in adduunyadu arko in meel nabad oo coca-cola ka furan tahay tahay adduunyadu iskuma siiso waxba waxaan ahay good boy waxa waxaa laisku siiyo waxa weeye interest waayo interestka aada hayso maxaad ku bedelanaysaa markastoo aynu sasoo taagno miis oo aynu muxuu ahaa opportunity ama fursad helno aynu wax ku helno wixiina si yaro fudud baynu ku bixinaa waxaa ka mid a baskii baa ka mid a waxaa ka mid a dekeda berberaa ka mid a waxyaabaha xitaa dadku inoo ogol yihiin kama daba tagno imaaraadka waxaa laynoo sheegay inuu raalli ka ahaa baasaboorka somaliland in lagu tegi karo fiisa lagu geli karo waxaa laynoo sheegay in uu bixinayo scholarshipyo oo inoo tababarayo dadkeena dowladda ku jiraa meela taasi ku dambeysa ma garanayno marka baasaboorkanba haddaanad ka shaqeysiinayn ya waa ayaan daro oo aan muxuu ahaay ictiraafka maxaabaad ku gaadhay wixii wax ku ogolaa ayaabanad xitaa stepskii qaadin aad wixii ku ogolaa inaad qaadin lakiin inta badan socod markay arrintaa ka hadleen waxay sheegeen inay dadaal ku jiraan iyaguna dhankooda oo ay ku heelin yihiin sidii ay u kasban lahayeen saaxiibo badan imaaraadka laftiisa arrintaa baasaboorka inay wadaan laakiin ilaa hadda may cadda iyaga laftooda qorshaha ay ka leeyihiin iyo meesha ay ku dambeysay toona iyagu kuwee markaa xukuumaddu de xukuumaddu may caddaynta waa tan ku sheegeen ku leeyahay wixii lagu ogolaaba kamaa daba tegin markii kulmiye waddanka qabsaday waddamo badan baa lagu tegi karayay baasaboorka somaliland oo maleeshiya ka mid ahayd we lost it xiriir fiican baan maleeshiya la lahayn wakiil baa inoo joogay we lost it we don't have that marka waxyaabaha ayaa oo fara badan baa jira wax badan aynaan inagu qabsan karaynay baa jira oo dhibaatadu halkaasi ka timid waxa problemka jira waxa weeyaan dagaalka aynu ahayd inaynu ummadda u galno ictiraafkeena u galno innagaa isku burburinaa maanta oo dhan hebel baa hebel u jawaabayaa dowladdu mashquul waxay ku tahay inay hebel u jawaabto waxay mashquul ku tahay in xisbiyada ay la dagaalanto in muxuu ahaaye maamulba jahawareer kusoo tuurto dadka mujtamaca somaliland marka wixii ay ahayd inay ka shaqeeyaan oo ahaa lafdhabarkeenii oo ah ictiraaf ictiraafkii lama hayo maxaa loo waayay maxaa loo heli waayay marka ta kalese albaab haddaad garaacaysay for very long time waa inaad badashaa si albaabo kala garaacdaa iminka siyaasadeenni horrimaha dibadda waxay ku koobnaatay waddamada jaarka qaarkood saaxiib baan lanay qaarkood saaxiib fog baannay anigu uma hayso muxuu ahaayey etoobiya saaxiib dhow inaynu nahay dad dana ka dhexeeyaan baynu nahay interest iskaha leh iyaguna interest nagale anaguna interest ka leenahay laakiin tise ayaan darad waxay ka timid kamaba faa'iidaysano xitaa interestkeeni somaliland sucaad inta badan waxaa lagu dhaliilaa in golayaashii la doortay ee deegaanka iyo wakiilada inaanay door noqdo kulahayn haweenku haddii ay haweenku ku jiri lahaayeen golayaasheena dalka ee la doortay door intee leeg bay ka qaadan lahayn arrintana aynu hadda u fadhinayno ka hadalkeena ku guda jiro ee traafka horta dee horta du haweenku creature kale maaha waa bini aadam oo dee qaar qaldama qaar korrabti noqon kara
qaar wax hagaajin kara intaba haweenku way leeyihiin saa raggu leeyihiin laakiin waxaan anigu aaminsanahay adduunyadu yay maanta wax ka dhagaysanaysaa waa dumar rag maaha anigu waxaan qabaa wasiirka arrimaha dibadda soomaaliland hadduu qof dumar ahaan lahaa meel fog buu maanta gaari lahaa sababtu waxa weeyaan adduunyadu way ka daashay nin afrikaana oo suud gashan oo uun socdo uun keligii socdo aan dumarna waxba u ogolayn afrikaankaas waa laga daalay adduunyadu diyaaru ma aha albaabana ma furi karaan anu markaa waxaan qabaa wax badan bay ka bedeli lahaayeen hadday siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba dumarka ay mas-uulka ahaan lahaayeen anu waxaan qabaa in wax badan iska bedeli lahaayeen xisbiyada somaliland qurba joogta ma la oran karaa doorkii ay ka qaadan jireen arrinta ictiraaf raadinta in ay doorkoodii uu maqan yahay arrintaasi ma kuu muuqataa sucaade waa run waa la odhan karaa sababtu waxa weeye wuxuu u daayay dowladdii baa tiri wax walba isku koobtay oo tiri annagunbaa waxaan ka shaqayn karnaa maanta haddii mucaaridku ay qof wafdi keenaan wafdi dibadaha ka yimid keenaan waxaa laga yaabaa in loo soo dhoweynin oo waxyaabihii uga baahnaayeen wasaaradda arrimaha dibadda aan loo qabanin iyagoo lagu xumanayo waa mucaarad la leeyahay markaa ilaa waxaan laga gudbo oo xisbiyadu ay ka midoobaan ictiraaf raadinta oo deedna markuu qof xisbi kale ka tirsanoo ictiraafkii ka shaqaynayo dowladdu ay ku taageerto ilaa halkaa la gaarayo majuuratigaas oo laga weynaado xifiltanka iyo maaratay in markaas meelun baynu gaari doonaa laakiin iminka sida inu nahay ictiraaf ku heli mayna sidaan nahay madaxweynaha somaliland safar ayuu ugu baxay dalka ethoobiya maxaad kala socotaa arrintaasi waxaan u arkaa uun horta xog badan ma hayno waxaan ka odhan lahaynba xog badan ma hayno madaxweynaha waxa u ekeed markuu yimid in ummadda la hadlo ayaan darada ugu weynee madaxda dalka haysta waxa weeyaan waxay u haystaa inay boqortooyon yihiin waxaanay ogeyn inay annaga noo shaqeeyaan shicibka somaliland ayaa mushaharkooda bixisaa iyagay u shaqeeyaan iyagay tahay in ay u sheegaan wixii khaldan wixii saxaa qorshahooda wuxuu yahay safaradan ay ku baxeen ee lacagta badan ee taxpayerska maniga lagu bixiyey markay kasoo noqdaan waajib bay ku tahay inuu madaxweynuhu dadka soo hor istaago uu yidhaahdo waxaasa iisoo hagaagay waxaasa waxyaabo badanoo secretina way jiri karaan oo aan de loo baahnayn inay dadku sooda cadowguna ka faa'iidaysan karo taa looma baahna laakiinse in wixii badhig laga dhigo wax qarsoodiya maaha sax marka kolii kolli waan iska sugi doonaa iminka kama jawaabi karno waay xog badan kama hayno madaxweynuhu wuxuu sababtu ku tegey wuxuu ka doonay wuxuu kala soo kulmay midna war uma hayno marka for that reason lagama comment garan karo siyaasadda arrimaha dibadda waxaa saameyn toosa ku leh siyaasadda arrimaha gudaha somaliland muranno siyaasadeed ayaa dhowaan ka taagnaa dalka saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa arrinta qadiyadda somaliland horta markaan inagu wada hadlayno markaan tv-yada ka hadlayno madax hadday tahay dad kale hadday tahay dadkiin wuxuu haystaa inagu ismaqlayno laakiin se wax kasta oo tv-ga aan ka nidhaahno wax kastaoo laga hadlo waa la turjumaa adduunyaduna way la socotaa waxaa inoo eg inaynu waxaa laynagu faaninayo ee ah dad isxukumo kala dambeyn leh dowladnimo haysta aqalada shaqeeyaan sharcigu shaqeeyo inaynu sidaa aynu laynoo haysta sideedii u macaamilna aynoo fiican marka saameyn badan bay ku yeelanaysa haddaynu noqono dad isku dhex yaacaya iminka oo aan kala guri karaynin wixii sax ahaa wixii qaladka ahaa kala dadkii sharcigii lagu dhaqi karin constitutionkiinu qoronay inaan ixtiraamin hadday laynoo arko yes saameyn bay ku yeelanaysaa markaa inaan ictiraaf ahno de waxaa laynoo arkayaa un sidaa dee dadka dalalkaa kale waa maaratay kayosku ka jira ee kala dambeynta waxbatoona aana jirin baa laynoo arkayaa markaa saameyn bay ku leedahay sidaan u dhaqanaa oo gudaheenna wixii ictiraafkii ahaa saameyn bay ku leedahay waa tahay sucaad adiga oo bal tilmaamaya somaliland saaxiibo nooceeya ayay u baahan tahay horta somaliland kol haddaan lagu ictiraafin anigu waxaan diidaa in qolo la yidhahdo qol aan la soconin qol aan diidna anigu qoldaan in aad cid isku muxuu ahaa ma wanaagsana waayo adigu waxaa kaaga filan un dee aniga haddaad taageera iga rabtid ictiraaf baan u baahanahay waddan yar oo buura oon la ictiraafin baan ahay marka cidna ma u hiilin karo cidna kama hiilin karo marka somaliland in ay marmarka la geliyo meelaha maaratay ay tahay inay cid kala doorato iminka sidii berigii
سعودي أي قطر أي محوها تقالكو كلا نحمر أي إماراتك إنه وأنت هلك السوتك لنا إمارات سعودي جنوا فرعنا وحكاك فلنيد إن أفكار أنت تحسيتيد أتريد أنا ما أنت عندنا مرة عكر عندنا مديد كر بيكوس ما بلي اعترافين با أنت أسكاك فلان وآل أدو قولي هذا هاي إميكا دقالة سكية إتوبيا كتشرة إن وفول حمو إنه ووضن شهرنا هاي نبدو دان ربنا إن أي مارتي نبدو دو نبدو إنه كحران تهاي هدي هل كاسو حكا قرحان دي قحون تيك إنه إنو إيمانا يان لباتا شرتا لكن دي سي عدنا با إنه نسكو إن حدنو ما هاي إنه قونا دحدحات كا تاقنا نا أنيق إلها بون محو هاي مالنتا إنو إذراعي نعيد كلا إنو ديدي نانا ومانتا نعتراف لنا إنت كهريسا عدو خسميسان محو هاي بردحاسا إن تايوان يبغى لقشك تشيني وحاس وحف يعني المركز إن أنا لدحكي وحاس إن أقول شو تشيني تايوان وحيس كوهستان شقدين معها شقدين وحوي عد علاقات إن الله هنا علاقات كونك سن لوطنا منا أين كندم قرن منا أين راعين مركز وح أي إم تي في هذا كأرنا إنه وإنه إنه عادي عاد قفكرنا وين ولا تفتشمية ما دحوينه مركو هلا يو لا ما هلا يو سمعلنا كليا adunku wuu arkayaa waa la daraaseynayaa fikirkiisa laga qaadanayaa gudoomiyaha gudoomiyaha xisbiga waa sidoo kale hadalka iskama in iska yiraahdan maaha waa in waxe qoray waxe ka hadlayaan ay soo qoraan ka fikiraan waxe oranayaan ay qawaaqibka ku yeelan karto Soomaaliya waxyaalaha kugu layaabka badal ee Suucaad aad kala kulantay markaad qurbaha ku noqoto maxaad ka xasuusataa walaay horta dee dacwooyin farabadan kama hadli karo because they were than ska adigu laakiin waxyaabaha anigu waxa kama ka ictiraafka laga eego aan ka in dibaatada weyn ka jirta waxa kamida in Somaliland on illa hadda aan ictiraafin yaa marka in wuxuu hayay in baan baan taxi aanu la socdaba in igu yiri xageed ka timsan kuur Somaliland marka suugur Somaliland ah Somalia Muqdisho marka wan ka xumaaday waayo 30 sano jirnay in ingiriiska wadamadii aan ugu soo horeeyay dadka oo dhan ka soo horeeyay laakiin ayaan darad waxa ka timid in maxaa la yiraahdaay in after 30 years dadkii aanan ka hananin oo aanan u sheegin in ay maxaa la yiraahdaan Suucaad ma waxaad soo jeedinaysaa in magaca laga bedelo Somaliland to be honest oo mar walba ka hadlaa in Somaliland magaca laga bedelo wax kale wax kale any other name laakiin not Somaliland because as soon as qofka Somali betrayed maanta dhan waxaad ku jirisaa sharaxaad ah Somaliland iyo adigoo aan waqti baheen Somaliland muxuu aha ingiriiska bay qaadatay in markaas ay ku darsatay markaas ay kala go'een waxa soo dhan ba hadh laha Somaliland ay magac kale leedahay cidba kuma tiraadeen Soomaalida san garanaya adigu Soomaaligeey ba tahay adu kuma tiraadeen marka horta fikr weyn fikrka in aan looga fikra fiican Somaliland in laga bedelo magaca Somaliland wax kale ha loo bixiyo laakiin inta magacaynaasi Soomaali ku jiro dadka confused bay ku jiraan bal imika markaad aragto Carab marka Soomaalina af Carabi loo bedelo waa arda Soomaal arda Soomaal waa meel loo Soomaali ku nooshahay ya marka waa fikir aan anigu qabo waligeena qabay waxa wanaagsan in aan looga fikiro sidii looga bedeli lahaa Soomaaliland magaca si aan generation ka dambe saddex sano ka bacdi aan wali murugaas ku jirin Soomaaligeey ba tahay ma Soomaaligaas tahay dadka qaar ba koran kale waa Suudaan iyo South Sudan ba jira laakiin 60 u jirto hadana Somaliland waxa u fiican in magac kale yeelato taas raayga ayga wayga talo maxaad soo jeedin lahayd ugu dambeyn madam inuu ka hadlay arintii tiraaf aad inta fariintii ugu dambeyn i'tiraaf ka sidan aynu nahay kuma helino simple madaxweynaha gudoomiyasha xisbiyada kulligood waxa u baahan inay adduunka ku yeeshaan saaxiib la dhimanaya qadiyadooda la socda maanime uun iyagu diyaarad ka degay laba 1 hour la kulmeen saaxiibtinima ma hataas saaxiibtinimu waa qofka telefoon dirin karto waxaas ay ku dhacay ii soo gurmo haddaanan saaxiibka noocaas lahayn imika sameeso bilow imika saaxiibtinimu baa wax lagu hagaajiyaa markaas saasaylad waa tahay daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka xogsiday oo martiigu ahayd
السياسي سعاد عرمية أدواء وكترسن حسب معارض كوضني أو أن كور رئيسني أرنتي الضادة أي كيشان عندما نكترسن برلمان كذلك إنكريس كسومالي لان وحنا برنامج كهيوه لنا أيالي إسماعيل يا أنيقو حمسة حيدا وحيد كل عافية سدى إيه نبتكلي